أرضيبانهايو أرضيبانهايو أوبحي ودنكانهايو حان ورديا ورديا دكسي ذو آذا إينا أقن كورر صالو دل كيغا أنفاي وحان ورديا ورديا امتحان قلا إنا نبيو هيو أبل كودي قودي إنا نبيو هيو أبل كودي قودي ذا الكي لا يمذي الله يو يقرقر saddexda dhinac ee laga eego ee dimuqraasiga bal types of democracy dimuqraadiyada imsa nooc baa loo qaybiyaa in ka badan hal nooc of democracy oo dimuqraadiyada is practicing ayaa laga dhaqmaa the following are the main types laakiin kuwa soo socday waa kuwa ugu muhiimsan ee ugu caansan ee dunida ee la qaato ama laga yaqaano nooca koowaad waxa la yiraahdaa direct or pure democracy dimuqraadiyada tooska ama pure soo ceecad ee la yaqaano nooca labaadna waxa la yiraahdaa indirect dimuqraadiyada aan tooska ahayn or representative democracy ama dimuqraadiyada cid loo wakiisho ay cid ku metelayso direct or pure democracy hadaba maxay tahay this type of democracy noocan dimuqraadiyada tooska la yiraahdaa the people are directly dadku si toos ah involved uga qayb qaadanayaan ama involved ay marka u gudagalayaan and participate uga qayb qaadanayaan in the decision making meeshii lagu go'aaminayay taasoo macnaheedu wax weeyaan dadku iyaga si toos ah u go'aaminaya cid ay rabaan oo macnaha looga jeedo cid ay rabaan bay dooranayaan in intay cod u dareeraan kaana waan rabnaa ma cid ay doonaan ayay diidayaan intay codayaan oranayaan kaama doonayno taasa la oranayaa marka direct democracy iyaga si toos ah uga qayb qaadanaya this form of democracy noocan hadaba dimuqraasigu is most suitable waa ka ugu macquul olsan ama ugu haboon aan useful looguna isticmaal badan yahay inay dadku dareeraan oo ay u codeeyaan cid ay rabaan ay diidan cid ayna rabin indirect dimuqraadiyada aan tooska ahayn ama representative cid aad wakiilana samaxay tahay the citizens noocan muwaadiniintu exercise their right waxay ku muujinayaan xuquuqdooda in decision making marka go'aan la gaarayo not directly si toos ah as individual uga qayb qaadan maayo qof kasta ay but laakiin qof kasta ay wuxuu uga qayb qaadanay through agreed choosing representatives cid ay agreed gareen ama la heshiiyeen oo iyagu doorteen oo representative la yiraahdo wakiilo ama baarlamaan ama xildhibaan iyaga matala oo codkooda ku hadla oo iyaga marka sidaas marka matala these representatives wakiiladan ama xildhibaanadan make waxay noqon doonaan appointment kuwa la soo magacaabo oo nomination ama kuwa la soo doorto labada midba ay noqonayaan marka markasta marka la leeyahay representative cid baa matalaysa waa xildhibaankii aad dooratay aad afkaaga ku hadlay marka indirect democracy baa la yiraahdo wixii adigu aad fartay buu ku hadli oo ama haday diidma ahayna diidi haduu ogolaansha ahayna ogolaani advantages of democracy or merits advantage faa'iidada ay leedahay dimuqraadiyadu or merits ama tayada ay leedahay maxay tahay number 1 dimuqraadiyadu buu leeyahay faa'iidooyinka ay leedahay waxa weeye most popular form waa nooca ugu caansan of government ee dawladda isticmaasho since it is founded ila markii la sameeyay oo ah xilli aad u fog oo before Isa nabi Ciise ba kor ay sameeyeen boqortooyadii Greek ka jirtay loo jiray ee Greek civilization xilligaas ay sameeyeen waa midka ugu caansan ee dunida marka laga dhaqmo number 2 advantage ka ay leedahay kale ama faa'iido ay kale leedahay dimuqraadiyada waxa kamid ah encourages waxay inta badan dhiirigelisaa equality sinaanta among all people dhammaan dadku inay sameeyeen irrespective iyadoo loo eegayn their color midabkooda kana aad ama kana madow gender ma la baamiso waa dhidi or religion diinta u haysto iyadoo loo eegayn taana faa'iido ay ku leedahay buu leeyahay it is dimuqraadiyadu iyadoo loo eegayn marka gender sidoo kale gender markaan leenahay waxay ka wadaan oo halka ku jirto ku yar qarsoon inay siman yihiin rag iyo dumarku balse wax weeyaan sida caalamka ama ay u dhaqmaan marka dadka dimuqraadiyadu ay ku dhaqmaan saatay laakiin caalamka islaam gender marka laga hadlayo ama diinteena islaamka waxa weeye waxa nafaraysa rag iyo dumar ku deynaan isineen oo ilaahay xuquuq u kala jiheeyay raguna xuquuq gaar ah ay leeyihiin dumarkuna xuquuq gaar ah
sometimes mararka qaarna loo kala badiyo dhinacyada qaar marka la eegayo day waxa weeyaan si nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri yaa ugu xaq badan adduunyada oon adeecaa markii la weydiiyey wuu lahaa maxayday hooyada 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 uu saddex jeer ku celinayey marka islaamkeennu waxa weeyaan genderka marka laleeyahay equality waxa weeyaan khayrka waa loo wada siman yahay laakiin xuquuqa gaaruu ilaahayna siiyey oo inoo jeeyey diintana kadaalika number saddex it is against waa mid ka soo horjeeda dimuqraadiyadu principal xeerasha ama qawaaniinta seis odhanaya someone are born to govern dadka qaar waxa u dhasheen inay wax maamulaan unbay u dhasheen oo markay soo dhasheen ayay markaa loogu talagalay ba inay wax maamulaan another is to be governing qaarna waxa weeyaan in la maamulay u dhasheen taasoo noqonaysa casri jaahiligii ama waxa la yidhaahdo boqortooyada oo dadka qaaruni ay iska leeyihiin maamulka qaarna laga dhaadhiciyo in loo abuurayba in iyaga la maamulo marka taana way diidan tahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax maamuli karo la dooran karo waxna dooran karo marka maxay hayday oo muwaadin noqon karo lana dooran karo waxna dooran karo number 4 it has moral waa mid marka moralka iyo behaviorka kor u qaada an educated value kuna dhisan aqoon number 5 dimuqraadiyadu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah it balances waxay dheeli tirtaa liberty xorriyadda uu qof walba u leeyahay with the power of state inuu awooddii dalka qabto oo powerkii marka madaxtinimadii uu qaban karo ayuu xaq u leeyahay una madax banaanyahay number 6 faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah democracy carries equality dimuqraadiyadu inta badan waa mid kor u qaada equality sinaanta freedom madax banaanida justice cadaaladda an elected representatives iyo inaad dooran karto xor u tahay cid adiga ku matasho wakiila number 7 dimuqraadiyadu faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah promotes waxay horumarisaa inta badan patriotism wadaniyadda inuu qofku wadani noqdo oo markaa wadankiisa jeclaado an reduce waxayna yareysaa dimuqraadiyadu jajanis fursad kasta oo citizensku u heli karaan revolution inay kacdoon sameeyaan maxaa yeelay waxayna uba kacaynba deeciddii ay doorteen ayaa mar iyo sidii ay doorteen in loo maamulo iyagaaba gacantooda ku go'aamiyey saa daraaddeed mar haddii adigu aad go'aamisayba oo go'aankii gacantaada ku jiro kacdoon ma jirayo revolution kacdoonaduna inta badan waxay ka dhacaan dowladaha dictatorshipka ee iyagu keligii taliskeen ogoleyn waxay shacabku rabaan number 8 dimuqraadiyadu faa'iidooyinka ay leedahay wuxuu ku soo gabagabeeyey developments waxay horumarisaa peace nabadda aan peaceful coexistency iyo in nabad lagu wada noolaado inta country wadanka faa'iido darrada ay leedahay ama waxyaabaha faa'iido darrada ka mid a markaa dimuqraadiyadana waxaa ka mid a promotes dictatorship waa mid horumarisa keligii talisnimada oo waxay u horumarinaysaa in cid gaara uunide markaa ay taladii qabato number 2 encourages waxay dhiirigelisaa class struggle in class struggle dabaqado ama qabiilo ama maaragtay loo kala tartamo aan corruption iyo musuqmaasuqa class struggle markaan leenahay waxaan uga jeednaa the majority rule baan nidhi dadkii markaa aqlabiyadda lahaaba wax maamuli baan nidhi taa macnaheegu minoritygu marnaba maamulkii ma qaban karaan dadkii laga tirada badnaa sababtaa waxayn mar kasta waa laga cod badan yahay waxaana waa wax codayn ku dhisan saa daraaddeed wuxuu leeyahay waa faa'iido darooyinka ay leedahay oo ah inay cidda had iyo jeer badan uni wax maamuli doonto dadka laga tirada badan yahayna aynan wax maamuli karin iyo corruption musuqmaasuq la sameeyo number 3 faa'iido darada ay leedahay dimuqraadiyadu waxaa ka mid ah democratic government dowladaha dimuqraadigu is often slow and wasteful waa mid maqaamkoogu hooseeyo wasteful islamarkaana xun weeye because sababtuna waxa weeye constitution dastuurka ay dowladahaasi leeyihiin dimuqraadigu have to be made ayaa la sameeyey when making decision waxaa la sameeyey dastuurkaba kolkii markaa go-aanka la gaadhay kadib ayaa maxay hayday dastuurka la sameeyey oo macnahegu yahay sideed rabtaan dadkii baa cod laga qaaday sidaa iyo sidaasaan rabnaa kaana ma rabno kaana waan diiday kii ay rabeen na muxuu haayo waa la qoray uun kii ay diidayeenna diidmu baa lagu qoray taa macnahegu waxa weeyaan waa mid had iyo jeer dee waxa weeyaan dadku maamulaanoo sidii la doonoba loo dhigo taasaa keenaysa markaa ayna xumaato inal wixiiba cod unbaa loo qaadayaa shaygiio iska xun ayaa laleeyahay cod aan u qaadno war may wuxun yahay naga daaya inuu raggu isguursado yaa cod loo qaadayaa tusaale ahaan dabeedna markaa boqolkiiba intii badnayd baa odhanaysa haa waan ogolnahay dabeedna dastuurkii waxaa lagu qorayaa shacabku waxay go-aansadeen in markaa raggu saa yeeli karo isguursan karo saa daraaddeed waa mid had iyo jeer xun oo wastifulo qashina
number afar faa'iido internetka ay leedahay waxaa ka mid ah not easy to find, inta badan way adag tahay to find inaad hesho a honest man, qof daacada good moral, moralkiisa iyo characterkiisu ay fiican yihiin being elected oo la doorto. Way adag tahay in la helo qof daacada oo moral oo dabeecad leh oo wanaagsan oo qiyam leh in la doorto, way adag tahay. Dadku waa wada corrupted. Musuqmaasuq. Principles of democracy, tiirasha ama arkaanta ay ku dhisan tahay dimuqraadiyaddu. Rukni waa maxay? Rukni ama arkaan, a principle can be defined, waxaa lagu qeexi principle ama rukni. Basic trust, xaqiiqda aasaasiga ee lagama tagaanka, or general law ama xeerar guud oo rukniyowa oo sees u ah oo xajinaya ayaa la yidhaahdaa marka principles in dimuqraadiyadda markaa xajinaya. There are 4 or 5 main principles. Dimuqraadiyaddu markaa waxay leedahay markaa principle ama shan tiir ama shan rukni oy ku taagan tahay oo haya. Shantaa tiir maxay yihiin ee dimuqraadiyadda haya ee lagu aasaasay u ah markaa basic ama fundamental ama seeska. Kow, number one waxaa ka mid a dimuqraadiyadda tiirasheeda freedom of speech, xoriyatul qowlka. Freedom of speech, xoriyatul qowlka, inuu qofku xor u ahaado inuu siduu doonayo wuxuu doono ku hadli karo. Taana ma banayn diinta uniyadda waxa weeyaan wax wanaagsan iyo wixii markaa xun baa laynoo kala sheegay iyo siqaabka loo hadlay. Debate, inuu doodaha xor u yahay. Haa, nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa falyaqul khayran aw layasmut. Marka taas waxay kasoo horjeedaa freedom of speechkii, yacni qofku inuu khayr ku hadlo ama markaa maxay ahayd iska aamuso. Debates, doodii oo kale oo iyada laftirkeega doodaasi aanay markaa haddii khayr ku jiro mooyaane haddii kale aan la banayn iyada laftirkeega. Aan inquiry oo macnaheegu yahay inuu qofku u madax banaanaado weydiinta, waxna weydiin karo dadka lana weydiin karo wax. Kaasi waa tiirka koowaad. Tiirka labaad, participation of people, inay dadku ka qayb qaataan in deer government dowladooda oo ay sidaana waan rabnaa sidaana ma rabno ay yidhaahdaan. Kaasina waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad wuxuu leeyahay democracy needs to have open mass, dimuqraadiyaddu open mass media, waxay u baahan tahay in miidiyaha qofku xor u noqdo oo saxaafadda la hadli karo, waxna laga duubi karo, waxna sii dayn karo. Aan accountable, waana mid isla xisaabtan leh oo macnaheegu yahay waxaa maxaa loo qaban waayey, waxaase maxaa sidaa loo yidhi, aawe halkaa dhaqaalihii halkee lagu bixiyey, maxaase sidaa loo sameeyey. Yacni accountable, isla xisaabtan leh, maxaa yeelay dadka cashuur baa laga qaadaa, wayna ku qasban yihiin in la xisaabtamaan halkii la mariyey iyo wixii lagu qabtay. Number afar, tiirka afraad ee dimuqraadiyadda ay ku taagan tahay wuxuu leeyahay economic democracy, in dhaqaaluhu uu xor yahay. Dimuqraasi markaan ka hadlaynaa macnihii waxa weeyaan waa xorriyadda, un in dhaqaaluhu uu xor noqdo oo kapitaalism noqdo oo qof walba xor u yahay inuu ganacsi samaysan karo, horumarin karo, dowladduna xaq ay ugu leedahay inay cashuur ka qaado, beddelkeegana ay ilaaliso dhaqaalihiisaas iyo markaa waxa weeyaan horumarkiisaasba. Number shan, rugniga ugu dambeeya ee dimuqraadiyaddu ku taagan tahay waxa weeye equality, in la sinaado before the law, sharciga kahor, sharciga ka hor inay dadku siman yihiin. Marka dadku sinaadaan kadibna sharciga la sameeyo, oo sharciga kadib haddii markaa la yidhaahdo ma noqonayso, dadku oo siman waa in sharciga la dejiyaa. Intaasi waxaan kusoo gabagabayneynaa laysankeenii. Dhammaan ardayda waxaan farayaa in noitka ay markaa whatsappka kala baxaan, isla markaana buugtooda ku qortaan sidii caadiga, in insha allah marka laysku soo noqdo waa naga jeegareyn doonaa. Qof walbana waan ka eegi doonaa haddii aa la idhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.